kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada qurbajoog.com mar kale daawadayaal hadii ay tahay kulkii kugu horeeyay aad soo booqato fadlan subscribe leh channelka isla markaana dalbo notification-ka si aad ula socoto barnaamijyada kala gidisan ee halkan ka baxa madaxweynaha muddo dhaafka xilka ku jooga ee Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo intii ka dambeeyay dagaalka ciidamada Soomaaliland ay ku jabiyeen SSC ee ka dhacay duuleedka degmada Laascaanood bishii ina dhaaftay 22-keedii aan saxaafada lagu hor arag ayaa si kadis ah maanta waxaa loo soo bandhigay muuqaalo lagu beeninayo in madaxweyne Bihi ay soo wajahday xaalad caafimaad oo ka dhalatay guuldarada ciidamada ka soo gaadhay gobolka Sool sida la sheegayna guuldaradaasi ay salka ku hayeen amarro gurcan oo uu madaxweynuhu bixiyay muqaalkan oo madaxtooyada uga gol lahayd in lagu muujiyo in madaxweyne Bihi caafimaadkiisu taam yahay ayaa bulshada ka dhex abuuray tuhuna dheeri ah muqaalkan marka la eego waxa laga dheehan karaa inuu yahay mid macmal ah oo midabkiisana la dooriyay oo laga soo xulay qaar hore ay saxaafadu u baahisay bishii November 28-keedii 2020-kii mar uu Bihi kormeeriyay wada cusub oo Hargeysa laga furay bulshooyinka Soomaaliland iyo guud ahaan Soomaalida ayaa isweydiinayay toddobaadkii in dhaafay hadii Muuse caafimaadkiisu taam yahay waxa uu ilaa haatan si toos ah ugu hor iman waayay saxaafadda iyo bulshadaba isla markaana uu jawaabo uga bixin waayay xaaladaha gurracan ee Soomaaliland haatan ku jirto iyo waxa uu ka damacsan yahay mustaqbalkiisa